munaasabadan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Somali Awaad oo abaalmarin kala duwan lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad iyo hay-ado oo ku guuleystay codbixin dadweyne internetka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoonyahanno, ganacsato, dhaqaatiir, xubno ka socda isboortiga, bahda saxaafadda iyo marti sharaf lagu casuumay. Agaasimaha shirkadda Somali Awaad Cumar Cabdullaahi Dhoore oo ka hadlay munaasabadda ayaa faahfaahiyey heerarka kala duwan ay soo martay codbixinta abaalmarintan. Waxa ay tahay waan hubanayn in kursu tahay waan hore u maqalan ama laga yaabo inaan mar dhow maqasheen, laakiin Soomaali Awaad is wax kala maahan. Waa shirkadan dowli ahayn oo ay aasaasay aqoonyahanno Soomaaliyeed ku midoobeen. Ujeedaduna ay tahay inay dhiirigeliyaan hal abuurka iyo sidoo kale ganacsiga, muujinta hal abuurka iyo abaalmarinta fikradaha wanaagsan si kor loogu qaado hal-abuurnimada iyo waxtarka bulshada. Qaar ka mid ah shakhsiyaadka ku guuleystay abaalmarinta sanadlaha oo ay bixiso shirkadda Somali Awaad ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin abaalmarinta ay ku guuleysteen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al-Cadaala iyo Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa ku booriyay maamulka shirkadda Somali Awaad inay siiyaan dhiirigelin dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda furan ee soo qabanqaabiyey ee go'aansaday si iskooda inay u dhiirigeliyaan dad Soomaaliyeed ee wax wanaagsan bulshada Soomaaliyeed u sameeyey, kaalin wanaagsanna uga jira. Hambalidaas kadib waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Somali Awards iyo hal-abuurka iyo fikradda ay la yimaadeen oo ah in waa mahadsan tahay lagu yiraahdo qof bulshada Soomaaliyeed wax wanaagsan u sameeyey. In yacni abaalmarin kala duwan ee gudguuriya kadib markay qiimeyn dheeraad ah ay sameeyaan, taasoo ujeedada ka dambeysa ay tahay keliya ma aha in laisugu yimaado un abaalmarinta la baxshee, ujeedada ama hadafka laga leeyahay wanaagsan ay wuxuu yahay sidii loo heli lahaa kaadiriin dhiirigelin ka qaada arrintaa. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay aragtida dhallinyaradan soo aas-aastay shirkadda Somali Awaad. Waagaan cayaari jirin, waa markii ugu horreysa aan meel awards aan ka qayb galaanay. Cayaartooyan aan jirin weligay anoo cayaara ismaarkin, sabana argi jir suuxii markaan dheelno dadaan ammaani jireen, waa fiicantaha waa xuntaan dhihi jireen, xidigta October aan ka raadin jirin waxa dadka ay sheegi jireen. Laakiin maanta waxaad gaarsiiseen dadkii inay wax kasta ay la socdaan. Waxaan kaloo dhahaa laacibka ku guuleysa Cabdiqani, Cabdiqani waxaan rabaa inaad noqotay role model Soomaali Awaad waa hal abuur dhallinyaro Soomaaliyeed oo gartay abaalmarin inay helaan dadka bulshada waxtar u leh. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.